dawad qaybta waa qaybta labaa trbeelkii wararkaaa dhinacaaddunidgaankagaan caalamao dhan aan ku bilaabo daaa qm kdii bishii nofembr aagaa duiodhan da qiimaabadan warar urkutaalahaleh ee kasoo baxaya wadmada caalamu islaami keliya maaha kuwa falastiin iyo lubnaan ee israil ee dagaalka burburinta ku wado sidoo kale waxaa jira deegaano dhan oo aada u burburay oo caalamu islaami ka tirsan dalkii loo yaqaana dalka ilbaxnimada aqoonta iyo sidoo kale jaamacadaha ee suudan ayaa marmar ka dameysa dhibaatooyinka ka soo baxayay badan yihin dhowaan ynagii sheegnay warbixin anfariirleh oo ku saabsaneyd kufsiga gabdho yaryar iyo sidoo kale dilka haweenka waxaa la sheegay haatan in haweenka wadanka suudaan ay bilaabeen inay iyagu isdeldalaan kadib markii qaarkood la kufsaday waxaana la sheegay in dhowr haweena ay isku dileen gobolka gasiira ee bartamaha suudaan kadib markii ay kufsadeen dagaalyahano ka tirsan militariga sida ay sheegeen kooxaha u dhaqdhaqaaqa xuquuqda aadanaha wararka la xidhiida ayaa imaanaya xilli qaramadi midoobay ay eedeen ku saabsan dambiyo aada u xun ay geysteen ciidamada loo yaqaano markaasi jaanfuudayaasha ee r s f ee loo yaqaano sida kuwa jinka u dagaalami jiray ee wadankaasi iyagu kusoo jeystay wadankooda hooyo dambiyada ay ahaayeen ku aada usii darsanay dagaalyahanada r s f ayaa sii wata howlgaladooda iyadoo mid kamid ah kooxaha xuquuli insaanku uu sheegay inay la xidhiidhay lix haweena oo ka fakarayay inay nafta isdhaafiyaan cabsi ay ka qabaan in la kufsado kahor intaa kufsa qaarkood aydoona insdilaan halka kuwo kal la sheegay marklakufsaaisamebalse r s f waxay ka hor yimaadeen eedeynta qaramada midoobay e ku aadan karo kaca tacadiyada galmada oo ay geysanayaan dagaalyahanadooda waxana b b cda u sheegeen in eedeymahaas aysan ahayn kuwa ku salaysan xaqiiq cadeyn wadata in kasto ay caddayn weydiiyeen haddana dembiga inay galeen maaysan dafirin si weyn dagaal aad u ba-an oo udhexeeya milatariga dalkaas iyo r s f ayaa sababay dhimashada tobanaan kun oo qof iyo inay guryahooda isaga qaxaan in ka badan koob iyo toban milyan oo ruux kuwaasoo ilaa iyo bishii abriil cararayay sanadkii hore madaxa hay-ada qaramada midoobay u qaabilsan cunada aduunka sindi mikigane ayaa todobaadkan booqatay xarunta gargaarka ee boorti suudaan waxayna b b ca usheegtay in suudaan ay wajahayso dhibaatooyinka baniaadanimo ee ugu waaweynaa abid haddii aan waxbajoojin la gaarinba waxayna ku tilmaamtay in suudaan ay tahay markii ugu xumeyd ee arrintan eemaraso dadka haatan iyo gabdhaha isleynaya ee naftooda is dhaafinaya ayaa la sheegay inay sii socoto gabadh la dhalatay haweenay is dishay ayaa siha u sheegtay inay dhacday kadib markii ay ciidamada ar s f ku kufsadeen aabaheed iyo walaalkeed hortooda balse labada nin ee kufsiga geystay ayaa markii dambe la dilay siday wararku sheegayaan muuqaalo badan oo is-tabajooga ayaa baraha bulshada lagu faafiyey kuwaasoo ay ka muuqdaan meydad badan oo lagu duduway bustayaal waxaana xasuuqaasi lagu eedeeyey r s f inkastoo la sheegay in dhaydambiyadan ay yihiin ku kasii daran haweenay ka mida dadka u dhaqdhaqaaqa deegaan oe ku sugan kasiira oo codsatay inaan magaceeda la shaacin cabsi ay nafteeda u qabto awgeed ayaa xaqiijisay inay ogtahay haweenay isdilay kadib markii ay ragoodi direen r s f kadibna iyagin ay ku fursadee

yo dhinaca nabada si guud ee caalamka global beace iyo si guudoltuska iyo abortionka iyo migrationka iyo soogalootiga iyo judishariga waxaa loo yaqaano garsoorka dalka maraykanka waxaasoo dhan ayay dadku aada gu hayaan arinta ugusii weyn waa economic iyo business dadka businesk dadka haysta oo aada u eg hadaba waaa taasi dheer baqdin aad u xoogan oo laga qabo in doorashada mareykanka qulqulatooyin ka dhici karaa siba adii laga guuleysto donald trump oo laga baqayo inuu qulqulatooyin sameeyo

xiligii dhaarinta <laughs> ama shahaado wareejinta o dhlhad bidannasiilahaa labaatan labaatan iyo kowdii bishii jan lixdeedii ayaana laaamisan yay intaageerayaashiisa uu ku tirtirsiiyey inay qaadaan wax uu gu yeedhay markaasi dhaqdhaqaaq guracan oo ay ku qaadeen ama ay ku bilaabeen xarunta aqalka kongareska dalka maraykanka hadaba hadeerto madaxweynaha talada hayee dalka mareykanka oo isagana la aaminsan yahay in si <sî> markaas fudud looga faramaroojiyey in uu u tartamo mar labaad madaxtinimada xisbigiisuna ay ka hoossaareenoo ka hoos bixiyeen hadeerto muxuu ka aaminsan yahay hadii donald trump uu guulaysto muasagu sameynaya ma yeelayaas inuu xukunka wareejiyo mategayas goobta warjakadhacao marka laga halayodalka marakanka inta badan wa sharci kabaya ma jiro qofku inuu ukunka wareejiyo lakinse wajiracabayinlabaatanka bisha duhurnimo marksaasku taag labaatanka bisha janaayo ama bisha koobaad ee sanadka doorahadu ay dhacday sanadka ku xiga markay bisha novembar oo kale dhacayso labaatanka bisha janaa iyo labaatan labaatan iyo shanta kawda duhurnimo oo shan daqiiqa dhiban inuu madaxtooyad skaga baxo maalrabaa uu go-iisa ka qaato yaalaabtiis haddii laakiinse uu madaxweynuhu markaa uu sameeyo xil wareejin iyo inuu ka qeyb galo waxay inta badan muujisaa waxa loo yaqaano dhaahinta iyo in nabarradii iyo boogihii doorashada la dhayo oo markaasi iyagoo isku niyadsan oo madaxweyne hore iyo madaxweyne cusub isku ah ay xilkai isku warejiyaan

meeshaqashaqubkaoo kale ah inkasto uu sheegay isagu inuusan iyaga ula jeedin sixt ha noqotee trump ayaa la sheegay in uu dhowr waxyaalood u dhowr qof u ballan qaaday ay yihiin kuu xiisa leh waxaana kamid a r f k ee junior ama robert jeffe kennedy wiilkii u dhalay madaxweynihii la jeclaa ee maraykanka la dilay kaasoo la aaminsan yahay inuu sii doono ayaa layidhi wax <wollen> ugu yeeday markaasi wax allaali wuxuu doono ee uu maraykanka rabo inuu ku badbaadiyo oo dhan in loo qaba doono waxyaalaha dhowra u ku ikhtiraacay oo gebi ahaan a kamid tahay arrimo dhinaca caafimaadka docor robert f kennedy ayaa lasii doo loona ogolaa doona wuxuna sheey inu saxiib dhow ka dhiga doono lamase hubo inuu qof reer kenadia kusoo celi doono markaasi talada dalka oo uu jago sii doono aada arrintaasi looma hubo dhinaca kale waxaala sheegay in elan masko aada u taageeray uu sii doono mashaariic waaweyn siday wararku ay sheegayaan waxaa la sheegay in mashaariicda starlingki ee dhinaca internet-ka iyo space x ee dhinaca hawada sare iyo cirbixinta iyo bartiisa loo yaqaano x ee horey u ahayd twitter iyo sidoo kale shirkadiisa dhinaca baabuurta electronic ee testla intuba ay noqon doonaan kuwo uu madaxweynaha dalkaasi uu buumbuuniyo kadib markii la arkayey iyadoo ilan maski uu si weyn isugu qaawiyey inuu qayb ka noqdo arintaasi waxyaalaha kale jogta uu ku dhufo doono waxaa ka mid sida wararku ay sheegayaan inuu ka taqlsidoono isunadayidooninkataqluso mar kale obmer caafimaadka obmrfinsbur haits waa guri loo dhisay si casrig a wuxuuna ku yaalaa xaafadda wesland ee magaalada nairobi waxaa lagu diyaariyey afar qol saddex qol iyo laba qol oo dhammaantood si heersar ah loo dhisay waa guri casri ah oo loo dhammeeyey goobaha waxbarashada cibaadada jiimkii swinbuulkii iyo weliba adeegyadii kale oo dhan goobtu waa faras magaalaha waxaana kuu dhow cisbitaallada ugu wanaagsan iyo moolasha dalka kenya kuwa ugu mashquulka badan ee wastigeed iyo saarisanta ay ka midka yihiin hadda la xidhiir shirkadda arbangalow oo gacanta ku haysa dhismaha guriga sidoo kale waxaad ku booqon kartaa xaruntooda